guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga talada Soomaaliland hayaa kulmiye ayaa waxay sheegeen waqtiga uu qabsoomayo shirweynaha xisbigaasi dhanka kalena waxay sheegeen in shirkaasi lagu shaacin doono xubnaha talada xisbigaasi si wadi doonta 5 sano ee soo socota waa kan gudoomiye ku xigeenka xisbiga kulmiye san hore waxa lama neeyaa maad ogtihiin shirka xisbiga waxa la qabanayaa bisha October usbuucii hore waxaan ka dhici doonaa magaalada Hargeysa shirkaas waa shirweyne xisbiga ee 5 sanadood la ahaa hay'adaha xisbiga maamula ayaa shirarka noocaas ah haduu yahay shir caadi ah oo aanay shir aan caadi ahayn aanu ahayn shir caadi ah u yahay hay'adaha xisbiga maamula ee ugu horeeya gudoomiyaha ku xigeenada xogayaa guud guddida fulinta kolaha dhexe iyo guddida fulinta ayaa ka soo baxa shirarka noocaas ah had iyo jeer shirkayagana wadadaas un buu raaci doonaa waxaa lagu dooran doonaa hay-adihii ama ka soo bixi doona hay-adihii maamulaya xisbiga 5 sannadood ee soo socda ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga iyo ku-xigeenadiisa golaha dhexe uu ka mid yahay guddida fulintuna ay shirkan uu ka soo bixi doonto go'aamadiisa waxaa ugu muhiimsan dadku eega had iyo jeer la isweydiiya ee xasaasiyadda lehi waxa weeye waa cidda xisbiga hoggaankiisa qaban doonta xisbiga kulmiye sida lagu yaqaanay horena uu u samayn jiray waa xisbi furan xubin kasta oo xisbiga ka mid a oo u tartamaysa gudoomiyaha xisbiga ama ku-xigeenadiisa waxaan olan maanta ka caddaynaynaa oo ka sheegaynaa inay u furan tahay ee aanu ahayn cid xisbi cid u xidhan ama cid lagu cimaamadayo waa lagu tartamayaa waa la isugu imanayaa waa u furan yahay ciddii hungurigaa iyo hankaasi uu ku jiro haddaba waa inay jiraan tallaabooyin la raacayo iyo waxyaalo la raacayo oo dadkaas shuruudo loo dhigay oo ay buuxiyeen halkan waxaan ku caddaynaynaa shuruudaha aanu rabno cid kasta oo doonaysa inay soo tartantaa in ay shuruudahan buuxiso marka hore kow shardiga koowaad xubinta u tartamaysa gudoomiyaha xisbiga iyo gudoomiye ku-xigeenada waa inuu 10 sannadood ee u dambeeyey xisbiga kulmiye ka mid ahaa contribution uu ku darsaday oo ahaa xubin firfircoon oo ka dhex muuqatay oo laga dhex arkayey 10 sannadood u dambeysay contribution kuma aha inuu lacag bixiyo qura ugama jeedno waaba iska yartay cidda lacag bixinaysay laakiin inuu yahay qof taladiisa reygiisa ololihiisa kambeynkiisa maskaxdiisa joogitaankiisa xaadiritaankiisa intuba xisbiga ay ka dhex muuqato oo lagu dhex yaqaano xisbiga kulmiye laba xubinta u tartamaysa gudoomiyaha iyo ku-xigeenada xisbigu waa in aanu ahayn xubin lagu yaqaano lagu bartay ama mar hore soo sameeyey intuu xisbiga kulmiye isagoo ka mid a intuu ka baxay oo xisbi kala galay ama urur kala galay haddana dib ugu soo noqday waa inuu yahay xubin rasmiya oo kulmiye lagu yaqaanay hadduu yahay dadka guurguura ee maalinna xisbi gala maalinna ka yimaada maalinba middan u arkaa waa shuruudaha lagu reebayay buu ka mid yahay aanu ku tartamaynin shardiga saddexaad musharaxiinta gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenada xisbiga u tartamaya waa inay 2 sannadood ee u dambeeyey waddanka deganaayeen rasmi ku ahaayeen waddanka si dadka dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa iyo noocyadooda iyo ay u fahmi karaan 2 sannadood ee ugu dambeeyey waa inay waddanka deganaayeen oo ay joogaan afar xubin kasta oo doonaysa inay u tartanto gudoomiyaha xisbiga waa inay bixiso
بقول إيه سجالي اللي باتن مليون وسومالان شلنا حبين كستو دوني سينه وترتنتو قدوم يك هيك كوبات لبات صد حادي أفرادنا وين بحسو لح إيه سديتن مليون وسومالان شلنا لعكتاسي علين ملاها عد اللي علين مايو هدول عقفوا يهدانوا دعين يهدون تو لعكتا بحيو تناسلو مدن اللي علين ما علس ملاها وخرج كل الدنيا شركة إن لغو مامرو عبد الرشيد محمود محمد عبد الرشيد حدود ستار تي في مقالة هرقيسة.